بسم الله الرحمن الرحيم. Let us come to start chapter 2. Chapter 2 talks about an overview of financial system. Financial as a system. أيو overview كسمينة قد هنك حدلايا. مركا let us come to start. Function of financial markets. Financial markets شغوين بدنا نقطع. من دول بنوا قاس هو function. مركا شغوين كي أقطع أيام كهلينا. Okay. I'm really sorry if I speak in English completely by explaining the lesson. Some of the students, due to their background of poor English, may be unable to understand. So I will try to describe, explain the lesson in English in Somali in order to understand well. All right. Okay. Function of financial markets. Perform the essential. Financial market is غليس وحوي perform إنه سمي essential function شغل مهم إنه سمي واي of generating أو مرينا يه وضواي fund is العجبون from economic players تذكر شغالها أي وحصوصة راح أقدر أقال وحصوصة راح that have هيستا saved معناها سوسيف جريس بركي لعكت أنت يبين ما أنت كبر ويسيف جرينا أو سر بلاس أي كبر فنس فنعهان to those أي أوريجينا يا سوقنا that have a shortage of funds أي خيرت هاي العقد بيورنا أو كسبنا في الحياة وأنتي قلبات وحول ليه direct finance هي أد أما شركة أي شغل قبلنا يسا برجات بها كتاجر برجات ككتاجر غير بتاع العقد أي كسر عشيج معناها financing وعو finance قريبة تا مركز direct finance واحد يرأي استعمالين سدي استعمالين borrowers شركة هذا سي كتاجر أنت هاي برجات ك borrower isbaal yiraahda waa ku soo dinsadayaal borrow fund lacag weyn oo buurnay soo dinsanay directly si taas aan cidna u dhaxeyn from lenders cidda ma qaad deeminaysa in the financial market ee suuqa maaliyadda jooga si soo dinsanay by selling them ayuu ka iibinaya securities macnaheedu waxay soo sameysanayaan shirkadahaasi stock ama bond marka stock asi bondkas ayay lacag ka siinayaan kuwana stock iyo bondi qaadanayaan العكس إنك وانا يا قادة بروجات كي كودنا يبوري ورسك ولا فهم في الأيام. بروموتس هذانا شغلة كلا أوقف في فينانشال ماركت وحكم ده وهو أسرق على فرو قادة إيكونوميك إيفيشنسي حاجة ده قالها إن أو نقضه من إيفيشنسي ها أصف في عو كلا سعر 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 يسير سعر يو كيو قال يا صف قال يا ملا إيفيشنس ها تاسو سرق قادة سرق قادة يا باي بروديوسينج أسرع إيفيشنت ألوكيشن قاندين هفن أو نزهان efficient allocation of capital حق capital قاندين تيس أو هفن which increases تاسو كرديني سو production محسوسات تنسل حد directly ستاسة financial market ستاسة improve makes better معناه سيدهور سيكفي عن أيو قصة بينا يا the well-being في غفك of customer risk ذات كاس وحكي يبسنا يا ماشا by allowing them a so أقلال to time purchases وقتها كوها بون تامبر جاس بات كوفي عم وقرم كسو هل كان معها أكينا فيقر لي هذا فلوس أو فانس سيدي بيها وبيغ مارس ايه قول قولان قولك ماشي مالبا ماشي كوها سيقول قول قولان فلوس ويقول قولان وي فانس العكس بيورين تريد فينانشيال سيستم سيستم كفينانشيال كا ايه قول قولان سيستم واتغاني سوما سيستم واسيدي إلهي دات كوا أبوري أو سيستم هدو بارك وحلونا انت كلا شغي مايا system wax suuday xiran way marka financial system waa financial suuday xiran way marka halkaan waxaan ku tusineynaa sida wax loo finance gareey oo laba nooc ah mid waxa waa indirect finance midna waxa la leeyahay direct finance kor iyo hoos ku leeyahay dhinacaan bilixda hadii aan ka soo qaadano waxa ku yaala lenders and savers waxa way kuwa lacagta soo dhigtay lenders ayagana wax deeminaya waxa uu horeeyo oo ugu lacag badan sida badan wax deemiya household iska household risk waa inta guri ku wada nool abti adeer hooyo ilmihi marka shaqo la wada aaday markaas intaas oo 10,000 20,000 la soo shaqeeyay oo dollar marka hadii 2,000 dollar ay raadi kari taa inta kale ma barkanayaan suuqay tagayaan markaas ay ku ganacsanayaan wax ku soo iibsanayaan
marka lacag baa suuqa marka kasoo gelaysa meeshaas. Waxaa ka mid a marka house will iska, waxaa ka mid a oo ku xigo oo marka labaad ayaga lacagta labaad keenaya business famiska, hay-adaha businesska ayaguna saas oo kale, dowladda oo kale saas oo kale. Haddii ay cashuurtii ku badato oo cashuur badan ay helaan, kharidkiina oo yaraha ay sameeyaan, lacagtaas micnlaan u hayo maayaan, waa finance gareehayaan, deemay ku bixinayaan. Forgana riska waa iyagana dadkii qalaaba meesha jooga. Marka haddii aan fiirno kor ha-aad gidiidka raac fanki ayaaba dadkaas ka yimaaday, waxay geeyeen financial intermediate risk. Financial intermediate risk waxaa la yidhaahdaa commercial banks oo kale la yidhaahdaa, commercial banks. Marka financial waaye intermediaries waxaa loo yidhi way idiin dhexeeyaan. Marka maxay sameynayaan markaas? Lacagtiyaan dhiganaynaa intaan barke lahayn guriga nagula dili lahay, lacagtiyaan dhiganaynaa ku safgareynaa, ayaguna lacagtii isticmaalayaan waxay u isticmaalayaan laba meel middood tii u faa'iido badan. Haddii rabaan suuqay la aadayaan, marka fundis la yidhahdaa financial marketkii la aadaya, markaasi securities kusoo gadahayaan, waa bangi wax sameynaya. Ama borowilisa u imaahaya oo dhahayana deemi buniskan naga gado iyo stogan, saas daraaddeed waa kaas balaadda sii aadaysa xaggaas, borowilis isbendar sii aadaysa oo waxay kusoo qaadanayaan stogi iyo bunki. Borowiliskuna waa shirkadihii brojectki u ka tagnay, isbendarisna ayagaa la yidhaahdaho shaqaalihii iyo basiirkii iyo wixii ku bixinayaan. Waxaa ka mid a business famiska, hay-adaha business ku shaqeeya, waxaa ka mid a dowladda oo cashuurta inta ku yaraatay kharaj badanna raba inay budget ku sameeyaan ayaa ka qaadanaya. Waxaa ka mid a house hooliski, qolooyinka guryaha oo laftooda saasoo kale mataqaana sameynaya oo lacagtaas ka deynsanaya, macnaha maal deyn ahaan ugu qaadanaya, kulli waxa dhan waa deyn. Forganadis saas oo kale ayaa deyn ugu qaadanaya. Laakiin middaan direct financega, taas waa in direct finance, middaan direct financega suuqay si toos u tegayaan, buumkii ku gadanaya, stoogay ku gadanaya, wax u dhexeeya ma jiraan. Waa fahamteena ma filaa? Alright, structure of financial markets. Financial markets dhismihiisa, qaabka uu dhisan yahay, waa badan yihiin qaababka uu dhisan yahay, marka dhowr qaybood waaye. Qaybta koowaad waxaan leenahay waxaa la yidhaahdaa debt and equity markets, oo ah suuqa deynta iyo stoogyada lagu gado. Ayadaas haddaan eegno, sababta waxaa weeye debt instruments waxa la yidhahda uu leeyahy, instruments waxaa la yidhahda wax la adeegsado. For example, haddaan soo qaato kaban soo qaato ama fiilo ku xirxiro, din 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 din, musigadaas ma adeegsado, wax kale maahayn. Saasoo kale, marka debtkana waxay leeyihiin certificate loo adeegsado oo u gooni ah oo debt instrument la yidhahda, majority baa ku qoran. Macnaheedu waxaa waaye debt majority buu leeyaho, macnaha waqtiga uu bilowday, waqtiga uu dhamaaday uu leeyahay, laba sano jira ama saddex sano jira, saasoo kale. Equity-ga waa waxaa weeye mataqaanaa stoogyada waay, ayaguna waxay leeyihiin dividends wax la yidhahda, oo ah haddii equity-gaasi shirkadda la geliyo asset uu leeyahay oo ku xisaabtamaya waaye, marka haddii faa'iide ay u dhasho lacagtiisa hadhowdi, equity-giisii inta uu sheer ku lahay ayaa loo siinayaa dividends, oo lacagta ay u shaqeysa equity-giisi waaye, macnaha dividendska. Primary and secondary market waa qayb kale. Qaybtaas kale waxaa la yidhahdaa primary market iyo secondary market. Okay, investment bankska oo ah bangiyada Wall Street-ka ku yaalla ee ayagu dadka ka iibiya stoogyada iyo booniska shirkadaha kale ay leeyihiin, maxaa dhacay shirkadahaas oo dhan waxay ka rejistare gareysan yihiin investment banks Wall Street ku yaalla. Marka kuwaasi underwrite bay u yihiin. Underwrite waxay u yihiin securitieski shirkadahaas ay soo saareen u register gareysan in the primary market. Marka primary market waxaa loo yidhi mar alla markii la soo saaro gacanta ugu horeysa ee aan la taaban waa ayaga dadka waxa ka gadaya. Brokers and dealersna waxaa la yidhahdaa isla Wall Street-ka investment bankskaas ku yaalla ee primary productiga securitiga gadaya, jidkaasi labadiisa dhinac ay ku yaalaan, gadaashiisa jidka kale ku yaalla ayay albaab kale ku leeyihiin. Albaabkaas kale waxay ku yimiyaan secondary market oo ah securitygii ama booniskii layska soo celiyey ayay ku iibiyaan, waxaana iibinaya ninka manajarka ah oo broker la yidhaahdo. Diilarkana waa ninka afhayaanku ah ee mar walbaba sheegaya waa qarabiiseen, waa fiicnaadeen, waxaas dhahaya. Marka labadoodaba work in the secondary market, secondary marketkii ku shaqeynaya. Waxaa jirta strategy-ka hadaan ka hadlno financial market, waxaa kaloo jirta waxa la yidhahdo exchange and over the counter market mid la yidhahda. Haddii aan soo qaadano exchange-ka waxaa weeye NISA baa ka mid ah hay-adda la yidhahda, ama waxaa kaloo ka mid a Chicago Board of Trade baa ka mid a, waxaa ka mid a OTC market oo over the counter ah, iyadana waxay iibisaa
foreign exchange lacagaha qalaad sarifkooda iyo federal funds. Federal funds waxa waa bangi weyn oo Mareykanka federaalka, haddii ay matala oo inflation iyo wax yimaadaan, dad baa mataqaanaa maaragtay lacagtaas soo gelisa magaalada waa la diida lama ogola, xisbiyaal iyo waxbaa baxshay matala. Marka lacagtaasi si dadka aysan nolosha ugu qaalanin, federal funds-ka waxay keenayaan bonus ay soo saarayaan, markaasaa magaalada haddii ay 10% la weyn ka soo qaado bonus-ka, ayagu waxay leeyihiin mid 50% interest leh la keenaya. Marka nimankii lacagta suuqa keenay ee mataqaanaa maaragtay bangiyada soo siiyaan, geeriyihii xisbiyada ay soo siiyaan, lacagta intay alaabta dadka ku kici lahayen ku qaali lahayeen, faa'iidadaanay qaadahayaan. Marka taasi waxay ceyminayaan dhaqaalaha wadanka oo dhan. Federal funds-ka saasoo u isticmaala OTC-ga, foreign exchange-gana lacagaha qalaad iyo lacagta Mareykanka ayaa laisku sarifayaa. Exchange-ga midaan dhahayo NISA iyo Chicago Board of Trade ayaguna shaqooyin fiicanay qabtaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah matalan WHO oo kale ayaa waxay leedahay waxaan u baahannahay intaas oo milyan oo tan oo mataqaanaa qamadi aan u baahanahay leedahay. Marka California Regional Food niman la yiraahda ayaa jira. Nimankaasi maxay sameeyaan? Beero waxay leeyihiin inta ilaa iyo balcad oo kale ku yaala iyo mid walba leeyahay ilaa iyo maasha allah intaas u hegtar ah. Markaas wuxuu leeyahay anaa samaynaya. Marka shirkadan NISA iyo Chicago Board waa u dhexeeyaan, waa u kala saxiixayaan. Maanta meeqay maraysaa halkii jawaan oo bahalkaas ah qamadiga ah? $50 loo marayaa, $50 lagu qorayaa, meeqa milyan waxbaa rabtaa? Intaasoo milyan waxba huu rabtaa? Waxayna rabtaa sanadka dambe bisha hebel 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 maalin hebel rabtaa, bis taasaa lagu kala saxiixanaa. Lacagtii isla markaasu shubaysaa huu, isla markii ay shubto ninkiina isla markii lacagta la faraha laga saarayaa. Labadooda Chicago Board of Trade waxay u samaynaysaa waxa la yidhaahdo marginal accounting maalabadoodaba. Marka midaana lacagay ka qaaday xoogaa marginal accounting ugu shubay, tana lacagay ka qaaday marginal accounting ugu shubay. Marka sanad iyo xoogaa waa wixii la sugayay. Waxaa dhici karta kontanka lagu heshiiyey inay kontan iyo shan ay gaarto maalin maalmaha ka mid a. Haddii marka shal heshiiska uu ahaa konton, hay-addii California Regional Foodka oo raashinka laga sugayay ayaa shantaasi jeebkeeda ay tahay oo mataqaanaa laga soo bixinaya accountigeedii marginal accountiga, asaa loogu shubaya marginal accountiga huua lagu shubaya. Haddii ay kontankii ka hoos martana, marginal accountigii oo huu ayaa laga soo baxaya, ilaan kontan ay ku heshiiyeen wax ka hooseeya lama ogole, asaa marginal accountiga waxaa loogu shubaya kuwa kalo mataqaana californian regional foodka. Regional foodkaas maxay isticmaalaan? Tangooyin waaweyn iyo dhulay haystaan, biyo inta ku shubaan ku barashar garayaan ee beerta. Marka ay rabaan intay biyahaas faamanka ku jira ay sii daayaan oo brashar ah, ay cirka inta qabteen roo camal ugu soo da-aan artificial ahaan, asay sanadkii loogu talagalay sidii u baxayaan. Maalinta ugu dambeysa ay keenaan ay u kala wareejinaysaa Chicago Board of Trade ama NISA miday tahaba, waa la fahmaan filayaa. Tan kale money and capital market waa qayb kale oo structure ah oo ku dhisan suuqa. Qaybtaas kale say u dhisan tahay, waxay u dhisan tahay money shaqadeeda dhanba ay tahay iyo capital market. Money market salada dealers in waxay wax ka qabataa short term debts instrument, instrument u samaysan xagga deynta ee la soo sameeyay ee waqtiga gaaban ah. Waxaa ka mid a wasaaradda maaliyadda agaasimaha guud ayaa waxay usoo qoraya sanadka cusbaa waa maya maanta January 1 waaye, waxaan rabnaa inaan cashuur badan soo qaadno. Cashuurta mataqaanaa si loo soo qaado lacagta ma haysana baabuurka aan ku sii shubi lahayn basiin iyo shaqaalihii iyo marka waraaqo quraya. Saddex bilood oo ugu horeyso deyn intaasaan u baahnaa, interest intaasaan saarayna, markaasuu kusoo qoraya waraaqdii oo wasaaradda maaliyadda, asuu kusoo shaabadayha, asuu soo saxiixa, suuqa la keena waa la kala gadanaa. Marka taas waxa waa short term debt instrument yaa la yidhahdaa, waayahay. Waxaa kaloo suuqaas laga helaa capital market ayaa la yidhahdaa. Capital marketkaas dealers in asina wuxuu ku shuqul leh uu ka qabanayaa long term debts, deymaha muddada dheer ah, waa 10 sano iyo wixii ka badan, iyo equity instrument oo stoogyadi ah uu qabanayaa, waa la fahman filayaa. Inta waxaan arkaynaa principal money market instrument. Money market instrumentska ama qalabka loo isticmaala mataqaanaa lacagta, kuwa ugu waaweyn ayuu noogu sheegayaa example ahaan saa u fahamtay. Marka qaybta hore waxa waaye nuuca instrumentiga ama qaabka uu yahay. 1980 kor waxaa ku yaal amount of outstanding, inta markaas lacaga ee taagan oo ku dhisan billions end of the year, sanad walba dhammaadkiisa 80-90 dhammaadkiisa. Haddaan tan hore soo qaadano nooca instrumentiga, waxaa isku qoran yihiin waxaa ka mid ah US Treasury bills kuwa la yidhaha. US Treasury bills
أمريكا كل إيه سيال بقول إيش ديتكي ما أنت إيه لما أنا في ديسمبر تاني فلست إيه لا بقول إيه اللي هي 8 بليون إيه ما أنت إيه كون سيال بقول سيال كنا ما نسينا شن بقول إيه لواتن إيه 8 بليون إيه كسرت لا بد يكون إيش ديدي ما أنت ديسمبر تاني فلست إيه لنا كل إيه اللي إحنا بليون إيه وحكى راجسته نيجوشيبل بانك سيرتيفيكيت أوف ديبوزيت أو لارج دينومينيشن لارج دينومينيشن لو كله والعج سيدي هذا أوصل سعر بنجو أو دسك إجتان مركز غف ديبوست أنا صليت لا هذه denomination كي وحلو ليه تبانكم وحي كبدا وعي لعب تبانكم كبدا مركز غف ولا باقي لها مركز أو قطه ديبوست أنا أوصل ليها ماشي وحلو استعمالها هذه نين أو أبا هذا مثل أنا قال عسلا بلت يجوا أو بسين بلت كي نجي ولا بسين أقول ما هذا وحلو أنت شو بسين هم بعنا الله هاي العقل ما هسه هلا يسيولي العقل السيمايه كواليتي صورة بالسوق رنا يا مركي او صغرته اسلام مركي بنجيا ايا بدرا ولد ان بنجيا دريسا اسي لا هلا ان سنترال بنجي سومالي سنترال بنجي سومالي لا هلا هلا بنجي لا سنترال بنجي ودلكاس اسلام مركاس وي ولا سوغلا مركي ولا سو سارايا مركي لا سو سارو لعقتي وحا بخينا بنجي مركي او بحشو او الابتي لا كينو ايا نينكي دينت ربي او شال وراغه ان كان ايا لو يرا الابت وا كو سو غدنا واتنا ليه لعق اد نوغ بانتا مال waraaqihii oo kiyaar ah oo central bank labada wadan wax walba soo mareen waa kuwaanaha intaas aan kasoo bixinay leh marka intaas aan kasoo bixinay muddo sanad iskaga bixi ama muddo sanad iyo shan bilood iskaga bixi wax yaraan ku saarahayna markaas waa ceed qofku ogolahaya taasoo kale marka sanadkii 80 waxay maraysay xisaabta caynkaasa wadankaas mareykanka kontanka dowladood ah isu tagay 317 ay maraysay bilyan laakiin 89 way sii badatay 543 labada kun isdeed waxay gaartay 2,380 iyo 5 bilyaniga haddii aan soo qaato commercial paperska oo waraaqaha caadiga suuqa looga ganacsado sida jeegaga oo kale ayaduna saas oo kale 80 waxay 222 bilyan soo soco labada kun isdeed waxay 1,770 iyo marka dhaqaalaha kor dhaawe macnaheedu federal fundska waa dowladda federal bankiga lacagtiisa waa iyo securities oo leeyahayba repurchase agreement ee lagu galay ribergees agreement ayana ayaa jira oo ah dib in lagaaga iibinayo macnaha markii deyna markii hore aad u baahneen ma garatay inta lagu soo gaday ayaa adiga lagu siinayaa hadhow lacag si bixinay saas way macnaheedu waaye mid isla ayay socotay waxaan dhan waa isku wada mid markaa hadii aan corporate stock oo kala jira waa hay'adaha privatka stock goodi market value goodi ayaa lagu sheegaa sideetin waxay gaartay kun iyo 600 iyo 2 bilyan sagaashan kiisaas oo kale afar kun boqol afar iyo sideed bilyan labada kun iyo sideed waxay gaartay 19 bilyan 600 afartan iyo sideed ay gaartay marka saasi u soconaysaa residential mortgages-ka waa guryaha deynta lagu sameeyo markaas bangiyaa iskale oo sameeyey civil engineer loo dhiibo markaas bay lacagta la siiyey dadweynaha soo doonana kuwa jaamacadaha kasoo baxay iyo hay'adaha u shaqeeyaan oo imaanayaan marka gurigii deynaa lagu bixinaa xaggee degantahay lagu leeyahay markaas leedahay waxaan rabaa mataqaanaa kaaraan kaaraan geysay ka rabtaa dhinacaas bilixdaas xaggee hebel masaajidkaas bis guryaha meesha isku yaala gurigaa ratid ayaa furahiisa lagu sii hayaa oo cusub markii lagu siiyo hadhowdina agreementigaasay ku jirtaaho mishaarkeeda $10,000 waa matalan jaamacada kasoo baxday markaas waxaa u bixinaysaa bishiba kun ama bishiba 2 kun waxaas camal taasay ku soconaya marka berigaasi 80-kii waxay maraysay kun iyo 460 bilyan laakiin 2 kun iyo 8 way soo bateen oo 12 bilyan iyo 300 iyo 33 bilyan maraysay corporate bonus hay'adaha privatka bonuskooda ayaguna markii 80-kii ahayd 366 ahayd laakiin marka 2 kun iyo 8 soo qaadano intay badatay waxay gaartay 3 kun iyo 700 iyo 3 maxaa badanaya corporate bonuskaasi ameerika waxay dhaheen waa suuq international shirkada jabaanees talyaani cid walba maaha faransiisa haddii shaqo ay kasoo helaan way soo badahayaan ameerikaanka ayaana shaqo helaya magaalada ay wax ka sameynhayaan dadka jooga keliyana laga qori karaa shaqo soomaali camal maaha haddii afgooye tahay afgooye laga qoraya xamar looma soo doono ka US government securities ayaguna saasoo kale mataqaanaa waxa weeye dowladda ama wasaaradda maaliyadda ayaa soo saartay security markaasay suuqa keenaysaa marketable long term meelada waxa weeye waa mid socahayo oo gidmayo oo muddo dheer soconaya muddo 10 sano waxaas camala faa'iido aad ku helaysa marka sanadihii afarkoodii intaasay gaartay ilaa midda ugu dambeysay
مليون الى 600 600 الى 800 مليون ايتها يو اس جفرمنت اجنسي سكيورتي وحاجه هي ادها الدولده وحيث ما استن اجنسياله او سو سار ريجوليشن سيده غيبت ورشدها غيبت مالده مرك يو اس اجنسي ممكن نقول له مرك كو تاس وين سكيورتي اي سو سارين ايا جرا سجن بريغاس انت سو غاري ستيت اند لوكال جفرمنت بونس اجرا او اه دولده هوسه al al wuxuu bonus ay soo saaraan ayuun ay deemi ku qaadahayaan ay dadka iibinayaan intaas uu gaaray bangi commercial loans ko kale waa bangiyada commercialka ayuuna markaas lacagaha deynta ay bixiyeen sanadkii ugu horeeyay 80 waa ka saas u yaray laakiin 2008 ma sha Allah kun iyo boqol kun iyo 600 uu gaaray consumer loans waa dadka masaakiinta shaqaalaha macnaha yar yarka waa oo lacag badan aan haysan mushaar yar ku shaqeeyo kuwaas deemaha la siiyo berigaas 300 iyo konton iyo 500 ku bilaabatay sideedkii laakiin markii dambe 800 iyo konton 800 iyo 700 ku bilaabay gaas commercialka iyo farm mortgageska oo ah beero laga kireeyo ay tahay ganacsi ah dhul laga kireeyna markaas waxaa leedahay iyo oo kala ka haysta contract markaas leedahay intaas markaas hektar markii ay aad waxaad ku abuureysa moos iyo alaab iyo ku abuureysa bis mortgage waa marka lacagta aad tartib tartiib ah sabab waxa wixii kaaga soo baxna qoladaas contract aad ka sii iibinay ayna waxa la yiraahdo commercial iyo farm game misalada markii bilaabanaysay 8 dhamaadkiisi 300 laakiin 2008 waxay gaartay 2526 waxaan sheegaynaa marka international financial market waa suuqa maaliyadda ee caalamiga ah ee caalamiga ah waddan gooniya ma laha kaasan sharxaynaa groceriga xarfihiisa cusubaan eegaynaa waxaa ka mid ah foreign bonds oo ah bonds oo waddan qalaal leh matalan maraykanka joognaa bonus oo jaban leh ayaa yar taasoo kale sol waxaa lagu iibiyaa in eforian mar in eforian country waddan qalaal lagu iibiyaa matalan america lagu iibinaa jaban aan laga leh laga soo saaro and domin denominated waxaana ku magacaaban lacagta ku magacaaban in that country's currency waddan gaas aan sheegayna ku magacaaban oo lacagti oo yanki ay ku magacaaban oo jaban meeshan waa america waxaa ka mid ah international gaas aan sheegayna lacagaha noocaas euro bond kuwa la yiraahdo euro bonka waa bond denominated lagu magacaabo in ay currency lacag other than aan ka ahayn that of the country waddankaasi in which taasoo it is sole lagu iibinayo matalan waxaa waaye america ayaa iskale bunkan waxaana lagu iibinayaa euroga waddamada yurubic euro currency ayaa jirta iyadana taasoo kale waa lamido foreign currency oo lacagaha qalaad ay tahay deposited ee lasoo dhigtay in the banks bangiyaa lasoo dhigtay outside banaanka ah the home country waddanka laga lahay banaanka ah marka euro currency ayaa ladaaydaan euro example haddii laga siiyo waxaa ka mid a euro dollars aa ka mid a euro dollarska waa u s dollars waaye lasoo dhigtay deposited in foreign banks bangiyadaas qalaada lasoo dhigtay outside banaanka ka ah the u s waddanka maraykanka banaanka ah oo european union waaye meeshu or in the foreign branches ama branji ay ku leeyihiin european union oo foreign ah oo u s banks ay ku yaalaan saasaa loo yidhi well stock market saa jira oo ah isaguna stock market oo caalamiya oo world ah taasna help financy waxay gacan weyn ka geysay inay lacag siiso ay financy garayso federal governmentiga also xataa function of financial intermediariska financial intermediariska waa midda bangiyada commercialka ee idiin dhexeeya maxaa jira lacagta ma barkinaysa bangigaa geheysa haddaa bangiga geysidna asaguna deyna ku sii bixinaya marka shaqada uu qabta financial intermediariska waxaa ka mid a ama kow ka ah in direct finance maxaa dhaca direct finance maaha asaga si toosa adiga buna usoo gadanaya maaha lacagtaada meeshaa dhigina asina beri deyna u bixinaya markaasaa idiin dhexeeya ninka deynka siiya adiga waaya balan isla aragno waxaa jirta waxa la yidhaha transaction costs diinta islaamka lagala baxa waxyaabahan waa wax oo xaaraan ah macnaha dalaal iyo mulaal iyo waxaas marka transaction costs waa si loo ilbaxo oo innovation loo sameeyo waa in la sameeyaa lower transaction cost in hoos loo dhiga hoos loo dhiga hoos loo dhiga oo ah timekii iyo money lacagtii isbenta lagu kharij garaynayo in carrying out si loo fuliyo financial transactions economic financial transactions labadaas cid dhexmaraya qaabka loo sameeyo ee loo yareeyo waxa weeye bikaas waxaa la isticmaalaya ama lagu base garaynaya economics of scale scale baa loo sameynaya miisaan oo xagga economicska barkii haddii aa rabti inaa moos soo saartid waa inaad haysataa resourcigii oo raqiis ah dhulkii ee mooskii alaabtii marka si raqiis ay kugu soo baxaysaa midda kalena liquidity service oo ah
يقول لي سيرفيسكا انترميريسكا فينانشال انترميريسكا ام كوميرشال بانكسكا شغلات اللي ما بقى ان اللي يقول لي سيرفيس هيستان ما حد هذه العقد تضيع اتكاتي دول جليان فيكسد اي نغنيسا اسد وعم ترمي مركز سمبري وان العقد كاش هيستان اللي يقول لي سيرفيس سدتك والعقد او كلاسيان او كلاب انجليزيان مدان كذا ريديوس وان هوس لا دي مركز ها ما لو دي اكسبوجر قطرته كفرا انفستريسك دتك واحد مال غشنايا تو ريسك اي قطرته كبيره قطرته انفستريسك اي جايان او كفرا وان هوس لا دي سال لو دي لبدان ايا الاستعمالايا لبدا عرض مد waxaa weeye risk sharing kasta riskiga in la wadaago oo ah asset transformation asset kale bedela asset kale bedela midalan hadduu mudilla loo sameeyaan isticmaaleen asset transformation ku sameynaya dhul u gelinaya ha fixed risk aanaysa waxba dhibaato risk shaqo kuma laha waa si dhalo yubale hadii oo laakiin isla maanta uu baahan yahay ama uu bisha soo baahan yahay waa gidaya waxaasi ligido ka dhigaya marka risk share bareeda من ذلك لا diversification هذا يلا أو هدي العجيزة هل ما لك هو ذا الشمن وكلها وكم سارسة شركة هبل أو بي ام دبليو أو ستوك هذا غالي هاي أي أن قشان أي فائدة بدنا كيلا مايا وكم هاج هل مركم هذا شو بيس قار بيرها تجيل نيسا قار أتوم بال إندستري يجيل نيسا قار إنترنت كي يجيل نيسا أي كوميونيكيشن قار توريزم إندستري يجيل نيسا قار بمال يجيل نيسا سهل لو جيت تقارن مال ده هو سرت أمريكا لو فائدة لهم وفهمت في الأيام وهذا ستوك financial function of financial intermediary risk in direct finance iyo wala ku jirnaa in direct finance iyo marka si loo hormariyo waxa jirta wax la yiraahdo dhibaatooyin la soo maray oo ay soo mareen taariikhda taasoo ah deal with haddii si hormarto waxay wax ka qabanaysa asymmetric information problem asymmetric information problem information waa warar lixaalaysa oo problem ah problem aagale asymmetric symmetric iyo asymmetric ee kala symmetric waxa la yiraahdaa بل شيء بدكما أنت جيت كي جمال لك جيس إلى جيس وشمية أسيمتري لكن مش النواية هذا إيه نيجاتيف هو مركب حوالي نيك سيلر كا هو حكي يفسنا يا نيك باير كا يا نيك سيلر كا أو قرينا يا بابور أكو يفسنا يا مثلا بابور كنا علنا وليه مركز يقول بابور كمان في عيني لا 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 مركز يقول عاد كسيها هل يودي هذا يا مثلا أنا ديو هذا هو يدي سجل إنه هذا بابور كي أمر بحاول دقيها مطارك أدور دقيها نيك واسري مركز أسيمتري إنفورميشن واي تاسو حين غنى هلا سوق بتنك marka asymmetric information gas ayaa wax laga qabanaya in dareenka finansiga barbaleemaysha istaway macnaa qoladan bangiyada marka before transaction transaction ki inta uusan dhicin ay arintan iimaaneysa masha Allah demi kirta transaction ka inta uusan dhicin ay arintan iimaaneysa mobile ma hayso ku iimaaneysa ninka ماشي الجوجا هي نيجي على تسكرة دلالة وقلا ما قاعد استقبل اسكعنا وليه مركز اللي كان باير كأه هل لو دي ما هو سمينا يا نوش عطاش شبهنا أوكي وهم لا ينك باير كأه إيه بابور كوا في عين نيجي سيرك كأه وفي عين هي أنا كأه هو لا لا هم لو بقى أنت يفضل يا أم مكانك كلا صغيرة بابور كأه صغيرة أنا وين مركز لا علامتي أت كلا جلتين علدي دي وكو غريوها يا هذه جنا الذي أي دوغة تنك يا وركي سنون إلى كعبسها يا ورشي غير مركا ساو حال على مركا before the transaction before the economic transaction ترى لو بدك عن سجل وهم قلت وهم قلت أنا الجارين ها adverse selection الله معناها أو أدي واحد دورة مركاسي ها adverse معناها opposite selection ترى قلت أو opposite أي قالت ترى لا سقلت كا أي كوكين إذا مركا تدو دباتي بريت دابا وركي to avoid si meesha looga saaro oo loo joojiyo selecting in a dorated risky borrowers ayaa isku mid ah badanaa muuqto sababaha iyo waxaas macnaha xisaab waan sharaxay si fiican u sharaxay ah waan sharaxay xisaab ina registrar wax weyn am soo kordhin ya xisaab macnaha wax ka shaqeyn u baan ma hayn ku shaqeyn u baan ore marka hadafta u dhimin hadin ku shaqeyn كان صبيح باختيار كيف تصبح اكس كثير اول هيد مركا مركا او هريس مركا ترانسكشن كا وادعدا دقالة اي لابد غف باير يسير لحمة ريسا
marka ninka seelarka ayaa been bixinaya, asymmetric information u bixinaya. ninka waxa laga gadayana oo qaadanaya buyer-kana selection-ki uu qaatay adverse noqonaya, barkeen nin iska daacad u ahay run u qaatay wuxuu sheegayo. marka try to avoid, isku day marka inaad iska joojisid selecting doorashada.